dowlada wadanka mareykanka ayaa sheegtay in askar ka tirsan ciidanka soomaaliya ay u dirtay eratiryahay gudaha ogaleen etoobia taasi horey u beenisa xukuumada federaalka ee soomaaliya ilhaan cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee mareykanka ayaa weydiisay maser robert f gordig oo asay ku-xigeenka xogeyaha waaxda arimaha afrika ee wadanka mareykanka waxaa ka jira kuluglahaansaha la sheegay in ciidanka soomaaliya ee dagaalka tigrey goi oo saaashaasi ka jawaabayay tilmaamay damasomaaliyay joogaan wadanka etoobia laakiin hadda ma xaqiijin karno ia dagaalka ka qaybqaateen yn kale balse waan xaqiijina naari arintaasi ayuu yii ilhaan cumar waxay markale weydiisay gordig sababtii ciidamada soomaaliya a u joogaan etoobia waxanu ku jawaabay waxaan rumaysannahay ciidamada dwlada federaalk ee soomaaliya ayyihiin kuwa soomaaliya tababarugu dartay eretaria kadib heshiis dhex maray labada dowladood warbixino dheeraada kasoo baxay hayada xuquda aadanaha u qaabilsan qaramada midoobay gcidamada kasocda soomaalia oo tababar ku qaadanay salig militar o ku yaala ritra ina suuragaltaay kqybqaataa dagaa kasocd goboa tigrwqowaa t qaramada madoobe washeegta soo gaareen warar sheega in ciidamada soomaalia lagu arkay magaalada qademigaaum ee tigreyk barbardagalaa cidamaa rtrwaaan helnay maclumaad warar kusaabsanciidamada somalia lagasoo daabula sali tartbabar ku qatyab waxaana la socday ciidamo eritariyaana haddaba dowlada federaalka ee soomaaliya ayaa bishii januari beenisayn ciidamada soomaaliya oo tababaro jeer iga eritaria ka qayb qaateen dagaalkaasi ka dhacay gobolka tigreega <Tipps> wasiirka wasaarada dowlada federaalka ee soomaaliya cismaan abubakar dubbe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan gebiyahaanba jirin ciidamo katirsan kuwa xooga dalka soomaaliya oo ka dagaalamay gobolka tigreega raisul wasaaraha dowlada federaalka ee soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa isna geestiisa dhowaan guddi u saaray arinta baagudirakadib markii ay badatay cabashada ay muujinan qaar kamia waalidiinta ardayda raggaasi golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa galinkii dambe maanta kulanka yeelanaya qaaasaha gobolka tigreega ee waqooyiga wadanka etoobia markiiugu horeysay intdagaalku bilowday dowlada wadana etobiaayagu baaqday ciidamada tigreega inay qaataan xabajoojinta iyadoo hay-adaha gargaarka ayladaaladhacayaan inay gargaar gaarsiiyan boqolaal kun oo qof oo macluul haysato ooxda t b l f ore xukumi jirtagobokatigr sheegtay inay la wareegtay gacankuhaynta maqali oo ah caasimada gobolkaasi kadib ku dhowaad sideed bilood oo dagaal ka socday dowladda ayaa ku baaqday xabajoojinta iskeeda balse ururka balse كبه هذا تي على دي دي واحد تري عالمية ولا بعض باقي يعني حبيت تقاطن لكن كلا بون جذا دول مرتوا بيك التجزا أوردو مجالا يا لا بربوري أي تاسيو سامي كويالنا سينكر كارلكاسيو قبل كسوشة فلا o ka tirsan laaqiirta cas shire iyo dhowr magaalo ku yaala tigreega ayaa waxaa haatan xukuma ciidama tigreeya ciidamada taabacsan ee ku sugan gobolka dariska laya tigreega ee ahmaara ayaa maamulo dhanka kaleee webigaasi macda cidda mas-uulka ka arintaasi dowladda iyo t beelaf ayaa isku eedeynaya burburinta buoddadaasi balse qaramadii madoobey ayaa sheegtay in laga yaabo inay burburiyeen ciidamada maxaarada xamsadala wararka telefihinka madaxabaan oo ku hadal bihii oo dhanodaroo liaku darso fariin kasta o, hadl o hadl <kuhadal> aad dirtaana oo kuu bilaas haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed argees ama xidig aba ebera ageeialhabakadau baaaangamalla